الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلهي من رقم هذين سبحانه وتعالى إن سوء قرسيي بشي قيمة نَيْدِ رمضان قبل إن قف قفك مسلم كآهي إنو كفا inuu ka faraqabsado inuu ka khaniimaysto ma aha bil mudan in la dayaco ma aha bil mudan in gaabin iyo taqsiir aynu samayno ayaaman macduudaad waa maalmo aada iyo aad u kooban maadaama maalmo kooban ay yihiin oo sidaa hadda ay ku bilaabantay ay ku dhammaani doonto islamarkaabaynu u jeedno sida maalmuhu hayskugu xig xigaan oo ramadaan ay u socoto waxaa muhiima inaynu aad iyo aada uga faa'iidaysano acmaasha saalixa ah ee faraha badan ee kala duwan ee bisha ramadaan allah subxaanah wa tacaalaa uu inoo jideeye waxaanu ka warhaynaa haddaynan ramadaan ahayn inay nagu adag tahay in badan oo inaga mid ah ilaahay subxana wa tacaala habeenkii in loo istaago oo qiyaamu lleyl aynu ilaahay subxaana wa tacaala ugu kacno inagoo ilahay hortiisa istaagayna oo tukanayna waxaanu ka warhaynaa سيد الله سبحانه وتعالى وأماني تذكى هبين كي كذا أهل تشنها تشنها ما يراها سنة كجاري وحور بكو أماني أما وكتل المامي إن هبين كي إن أي سيحن شرين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا هدي هبين كي أيتهاي ilaahay bay subxaana watacaalaa hor istaagi jireen in yar bay seexan jireen inta ay seexdaan ayaa yareed ba allah subxana wa tacala u tilmaamay dhinacyadoodu waxa ay ka dheeraadeen jiifka iyagoo ilaahay subxaana watacaalaa baryaya oo caabudaya iyagoo ilaahay ka baqaya cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadrhadiisa iyagoo rajaynaya naxariistiisa fadligiisa iyo wanaaggiisa waxaa inala gudbon walaalayaal bishaa ramadaan inaynu uga faa'idaysanno toobabar fiican inaynu ku qaadanno qiyaamuleylka aynu aada iyo aada uga fara qabsanno qiyaamuleylka jasalaatu taraawiixda masaajida sida jamac ah loogu tukanayo ee qof walba wixii dhiiri gelin lahaa iyo dadkiiyoo dhan oo hal mar wada tukanaya allah subxaana watacala uu inoo jideeyey fadli weyn iyo ajar weynna laga ratibay isla markaana ay saha nooninoo noqoto toobabar ramadaan wixii ka dambeeya sidii ayn usii joogtayn lahayn qiyaamuleylka o qof kastaoo inaga midaaba u noqon lahaa mid halkaa kasii wadaya oo bisha ramadaanun aan ku eekaanayn yo inaan noqon qaar fursadaa dayacaya in badan baa laga yaabaa dadkeenu salaada cishaaye markay tukadaan inay suuqyada u baxaan inay maqaaxiyaha ay tagaan yagoo halkaa ka sheekaynaya yagoo halkaa ka buuqaya ama ka qaylinaya talo waa maxay fadliga u leeyahay وقفك الصلاة التراويح وتكذو رسول كيري نوشيق عليه الصلاة والسلام حديث صحيح من حديث أبي هريرة وحنبي قتل المام عليه الصلاة والسلام من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه قفك بشر رمضان استاقا يهمين كيدتو كذا استغو إلهي سبحانه وتعالى رميسا استغو إلهي كأجر ضلبه جل وعلا إلهي الدراديب أوتو تكريا إلهي بور إيمان با إلهي بو يحسن يا حسنات يا غفر له ما تقدم من ذنبه وحال الله دافا ذنبي كيسي هراء وحي هر مري ذنبي كيسا بينا بي نوبا إلهي ذنبي سبحانه وتعالى إنو نور دافا ذنبي فرح فرحة بضن كيسي هراء يكيسي كيسي كي عمدي يكي خطأ كي أوغانتي نقاها يا يكي خطأي نقاها كي yaraa yo kii weynaa acmaasha saalixa ah ayaa ilaahay subxanahu wa tacala inoogu dhaafayaa oo markaynu la nimaadno aynu joogtayno ilaahayna subxaanah wa tacaalaa u toobad keenno ilaahay dembigii weynaa yo kii yaraa intaba subxaanahu wa tacaalaa bifadlihi wa karamihi waa inoo dhaafayaan aa inaga masaxayaan walaalayaal habeenkii oo la tukado oo imaamka salaada aynu la galno aynu la dhammaysanno wuxuu nabigeenu ka soo qaaday salawaatu allaahi wasalaamuhu calayhi inay la ajar tahay ay ka dhigan tahay qofku habeenka oo dhan inuu tukanayay waa kaa rasulku yihi calayhi salaatu wassalaam man qaama maca imaamihi xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla qofka imaamkiisa salaada la gala ee la istaaga ilaa inta imaamka salaadda uu ka dhammaysanayo la tukada waxaa qofkaa loo qoraabuu nabigu inu leeyahay salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi habeenoo leyl inuu taagnaa waxaa laga yaabaa saacad ama saacad iyo wax yar ama saacad ka yarba inaanu imaamka la tukanno salaada taraawiixda ama qiyaamoleylka lakin waxaa lagu qorayaa bifadlillaahi subxaanah wa tacaalaa habeenkii oo dhan inaad tukanaysay ayaad ka dhigan tahay oo qof habeeno leyl tukanay ajarkuu heli lahaa ayaa ilahay subxaana watacala inoo qoraya waa ilahay fadligiisa subxaana wa tacaalaa camal yar inaanu qabanno ajar weynna ilaahay subxanah wa tacala unaga siiyo go'aan aynu ku gaadhno ramadaan sodonkaa habeen ama sagaal laatan kaa habeen inayna ciyaar ciyaar inagu dhaafin taraawiixda masaajida lagu tukanayo wax badan waynu taagnaan karna laakiin nafteena daciika ah nafteena iyo qalbigeena daciifka ah ayaa laga yaaba istaaggaa la taagnaanayo jus lagu tukanayo ama ka yarba xisbi lagu tukanayo ama lix maqro ee saacad wax ka yar la taagnaanayo inuu qofku waxoogaa dhibsado ama u is idhaahdo salaadu way dheertaa laakiin aynu xasuusanno markaanu banaanka taagannahay maqaaxiyaha joogno meelaha lagu ciyaaro aynu joogno imisaynu taagnaanaa imisaynu cararnaa imisnu soconnaa nwati badan waxaa laga yaabaa qof baa misaajinka ka soo baxaya masaajinka hortiisau istaagaya saaxiibkii ula sheekaysanayaa inuu taagnaado labaatan daqiiqo ama soddon daqiiqo ama ka badan ama ku dhow lakiin imaamka salaada marka u la galo shan daqiiqa haduu taagnaado awa dherd amwa dheereey quraamaadnoo koobtan qalbigii aya dacfi u jira aynu ogaano hadii qalbigeenu nool yaho awood uu leeyahay si walba hadii salaada loo dheereeyo dhibsan mayno culaysna inagu noqon mayso laakin qalbigeenu hadii dacfi u ku jiro si walba hadaad u xoog badan tahay way kugu coslaanaysaa aynu ku cibro qaadanno odayaal waaweyn oo aabayaasheen ah awowyaasheen ah sufuufta hore ku tukanaya marnaba aan fadhiisanayn salaada aan ka dib dhacayn imaamk markuu kacaba kacaya oo dhammaysanaya haddana itaalkooda ean u jeednaba sida u itaal yar yihiin talo maxaa wada qalbigooda nool qalbigooda awood leh laakin xubnahoodu waa itaal gabeen qalbiga shaqaynaya ayaa markaa u adkaysanaya inuu taagnaado ama uu xajisto laakiin dhalinyarta xoogga ah ee waxa weeyaan adma fadhiisanaya ama ilaa inta rukuucdu a sooasoo dhawaanayso waxa weyaan iska fadhigaya oo goordhow rukuucdu markuuu imaamka rukuuco salaadii xidhanaya ama markay labo afar ee tukadaan baxaya anuu ogaano meesha dhibtu ay ka jirtaa inay qalbiga tahay oo xagga quluubta aynu ka daalannahay ama dacfi fara badan uu nagaga jiro war ajarkaa fara badan bay leedahay in qiyaamuleylka iyo salaatu taraawiix la ilaaliyo intaa waxaa dheer fadliga guud ee qiyaamuleylka u soo arooray ee qur-aanku u tilmaamay ee xadiidka rasuulkuu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam aynu ku adkaysanno aynu joogtayno salaada taraawiixda iyo qiyaamuleylka inaanu ilaalino si bacda ramadaanna halkaa aynu ga sii wadno hadduu ilaahay subxana wa tacala yidhaahdo وفق الله الجميع لما يحبه ويرضاه صلى الله على محمد وعلى ال محمد